kulankan ay iskuga yimaadeen qeybaha kala duwan ee jaaliyada soomaaliyeed ee ku nool magaalo london gaar ahaan jaaliyada kasoo jeeda magaalada markacadeey ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu soo dhabeynayay abwaan maki xaaji banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa wadankan ingiriiska xafladan ayaa waxay kamid ahayd xafladaha isdabajoogga ama xiriirka ah oo loo sameynayay abwaanku maalmihii ugu dambeeyay oo kusugnaa wadankan ingiriiska qabanqaabada iyoisku dabridka xafladdan ayaa waxaa gacan ka geystay ebahda sboortiga ee magaalada london oo hormuud u ahaa cabdirashiid islw marka hore ayaa mikrofoonka waxaa lagu soo dhabeeyay cabdirashiid islaw oo ah guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadda isagoona sheegay inay sharaf u tahay in abwaanku markii ay kusoo dhabeeyaan magaalo london maadaama intaa in ka badan oo mudnaaamasa

waaanunhayabwanhugu dambeyn abwaan maki xaaje banaadir ayaa umahadceliyay jaaliyada soomaaliyeed ee soo dhabeynta u sameysay gaar ahaana jaaliyada kasoo jeeda magaalada markacdey oo ayagu gacan ka geystay xafladan waxaana sidoo kale abwaanku la filayaa in maalmaha soo socda oo gaaro magaalooyinka qaar gaar ahaana gobolada gaar ahaana magaalada birmingham iyo lester halkaasi oo kula kulmi doono qaar kamid ah jaaliyada soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkaasi aniga wax dhib ah oon aan arkay ma jiro waxaan arkay dadkaan laqabaa dadka soomaaliyeedaan la qabaa wax iigaar ah ma jiro mana jiri doono sababtoo ah maamaha waxaa jirtaa oo dhahayso qofka sabra ayaa sad leh saddex marka waa inaa u sabartaa diintaada dadkaaga iyo dalkaaga duruufaha waa isbeddeli karaan aada u faraxsanahay gabadhayda farax kaftan waxay usoo abtirisay magaalada ku soo barbaaray oo aan waxba dhaamin inaan ku dhashay sababto ah ano afar bil dhalan ayaa laysoo wareejiyey aan u soo guuriba dhigi karo afar bil waxaa og tahay male sheabroone xafrusiyo eel bashirow sheabroone baytaras bulijan saraha waa soo tirisay taasna abaal aan dhammaanaynin aanooga haynaa sababto ah gobolkaaga دجان كهذا خفكي حسي ما مكاهقنا حدات علقة مع الله هنا عبد الرشيد محمد نور عبد الرشكي وفاصلتي في لندن